xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo muddo laba bilood ah fasax ku maqnaa ayaa shaqadoodii dib u bilaabay waxaana markii ugu horeysay la hor keenay xubnihii komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay hor u diideen kuwaas oo madaxweynaha Soomaaliland mar kale ku soo celiyay 27 xildhibaan ayaa ogolaaday 3 mudan ee hore golaha wakiilada ee Soomaaliland u diideen waxaana gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland mudanayaasha ka codsaday inay xubnahaasi ansixiyaan si hawlaha dardargelinta doorashooyinku ay si habsami ugu qabsoomaan si wada jir ah hadii la idmo ay horfado dhammaystirno si aan u gada galaan hawsha ugu taallay komishanka doorashooyinka qaranka oo dib u dhac dambe oo innaga wax laynaga saaraa aanay u dhiban hadii lahay raalli ka noqdo aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa mudanayaasha sifidyadooda horaan dadka looga hadlayay muuqaalka mudana halkana horey laydinku soo bandhigay warqadii madaxweynaha waa laydin akhriyay marka waxaan bilaabayaa codayntii mudane muuse xasan yuusuf mudanayaasha okol inuu noqdo xubin komishanka doorashooyinka qaranka gacantaa taagan jiyo mudanayaal ciddiinta haddii ay jirto gacantaa taagto waayahay mudanayaal waxa soo galay hal mudane oo ah muhtaar xasan bayradaa soo galay 27 mudanaa fadhiya 7 mudanaa ogolaaday wax diiday lama jiraan gudoomiyuhuna ma codaynin sidaas uku ansaxay muuse xasan yuusuf mudanaa 2aad mudane axmed xasan cismaan mudanayaasha ogol inuu noqdo odin kamida komishanka doorashooyinka qaranka gacantaa taagan dejiya mudanayaal dejiya halkaa tujido haddii ay jiraan mudanayaal dhan gacantaa taagan mudanayaal dhibina haddii ay jiraan gacantaa taagan waayahay 17 mudanaa fadhiyay 7 baa ogolaansho ku codeeyey ciddiidii ma jirto gudoomiyuhuna ma codayn sidaasuu ku ansaxay mudane axmed xasan cismaan mudane axmed yuusuf maxamed inuu noqdo mudane ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka mudanayaasha ogol gacantaa taagan dejiya mudanayaal ciddiidan gacantaa taagan ciddiidiidan gacantaa taagan waayahay mudane axmed yuusuf maxamed tirada fadhida waa 17 mudane waxaa ogolaaday 7 mudane ciddiidii ma jirto gudoomiyuhuna ma codaynin sidaasuu ku ansaxay axmed yuusuf maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo komishanka doorashooyinka qaranka mudanayaal waxaan idinka mahadnaqayaa runtii daayil golaha kuma aha wixii dan qarana ay xeeliyaan iyo innaga laftigeenu inaynaan eeda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaa waxba ku yeelan waxay muujinaysaa inagoo xaq u lahayn go-aan ka bedelkan inaynu qaadano sida aynu u baabiino wixii cudurdaaleh ee golaha lagula soo galgalan lahaa inaynu maanta si wada jira u aasano saddexda xubnood sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qaralaaso siyaasadeed ee jira loona aado doorasho marka inagu wax dhaliiloo aynu ku leenahay hawsha haddii xildhibaa ay ku xogi lahayd golaha maay jirto aadi aad baa lagu mahadnaqayaa maxamed faarax bile telefishinka CBA hargeysa